wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliland meel walba ay joogaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta qaranka iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada. Waxaan u yiri wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlaya sida tan: waxa horumarka dowladdu ma qabato, shicibka inta badan ayaa adeegyadiisa qabta, dowladdu way qorshaysaa, way kala nidaamisaa, way kala hagtaa. Marka waxaynu u baahannahay ganacsatada sida ay taa uga qayb galeen inay barnaamijyada kale ee nabadgelyo iyo horumarineedna ay ka qayb qaataan, iyo degmadan iyo degmooyinka kaleba. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waxa qoraynu u baahannahay waa nabadgelyo, waxa qoraynu u baahannahay waa maamul dowladeed, waxa qoraynu u baahannahay waxa weeye in nidaamka la ilaaliyo oo la ilaaliyo maxaan ku dhahdaa dadka nabadgelya darada wada. Hadda waxaynu arkaynaa gacan ku dhiig la wax dilaya, gacan ku dhiiglihii wax dilay waa la kaxaynaya, reerkiisa berber galaya, lacag bayla iyo qurbo lagaga soo shubayaa. Xaggee lagu arkay? Maynaan lahaan jirin dhaqankan gacan ku dhiigla la ilaalinayo, lama arki jirin. Dabadeedna keenay mid buu keenaya, keenay mid buu keenaya, keenay mid buu keenaya. Dabadeedna waynu samaynayna, waxaynu u baahnay marka inaynu nabadgelyada ilaalino Soomaaliland gobol kasta iyo degmo kasta iyo bulshada meel kasta la joogo. Ciid waaliba in ay gacan ku siiso ciidamada amniga ee la degan iyo maamulka la degan inay nabadgelyo. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV.